Filma mais, ó. A galera fora isso, né? بين كسر الله شيء وحندوني أنا أنا نكجه البحية إن شاء الله أو ما أعرف في يدين شيء قصدي ده واحد لعين يو هوش وصل هذي يصير هذا بكرني ساي ما فسرين واحد مدين واحد مدين عاد لسورة أحمر يورا عادو بيم بدن أو مكرني ساي ورشد الصوماليات عن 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 شرف وين أنا كنا شرف نوع هين إن هذا عاد لو هذا الهيو مركب واحد كعد سنة مركب الله يفهم كجرا يا مركب هاوش اسمه ربنا نصيف عن الدين كجاهل بحيو ضد واحد مدني أرنتي أذوب بمبونين يو وبسيدة ذكر يتفي ذا يكفى يدي سنيا قاب كحالة واحد عين أو أه قاب مقرن ساي قاب مقرن ساي رنتي لديه كرو إيه واحد بدنا لقوا قادو باهن قفك ده واحد نبت دين شيء كرنا وانا قو حق وقال له برامج كنا قمن قابني شو بنا احبطا كسو دياري حتى تد كسكورة كو مش ايمان اي نقفك الشخص كسو دياري ودد كارن سو كاني مقرنا ساي ودد كا ان هاوشو صفة عنو لحظة انا قم بوها مركا ان ما دام هاوشو ساس تاوحن كو عطسنا كل قم فرنتان ان ددكو ده قارسيسان بروباقاندا ده مقالا ده لغف فدني ددك فنانين تار لغف فدني كل سيدي أرنت أسوي استكتو حن دنيا إني دو ولا الله يالي جوا ضقيب قبتن نمانتين سي واحد ماشي جرا عنو قصار رنتي أنا هذا يعني لايف كوه حنو سوكر حوين أرنت أنا ذكي جاهل بحيو سؤال بدون بالي ودينا تلفرنا بضم بسول عيا واحد يعني شيء كأد حن بلفدي أرنت أصبر كسي عن وهر تجنو وين عن حقيقة ربط ذات كوشك نمط الصومالي ده شعب كصومالي ملك استوجوجان أرنتي إن ذات كي لاشيو لقي جاهل بحيو أولي راد ور أرنت أساس وحدان مركل ما دريال سؤال هذا een dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo wada dhashay waa dad isjecel kulligiin waxaan rajaynayaa in aad igala qayb qaadataan een idinkana maxaa lahayd sida aad jecelshin iyo sida magarnaysay wanaagii ayu markii hore umadan taatay ku wiilashin fanaaniinta ay ku soo dhaweeyeen inaydu idinkana maartay aydu een aydu hawshaynu aynu magarnaysay marka een anagana sumcad darada magarnaysay marka wax yar taleefanka soo galaya waxaan ku codsanayaa mar raba inaan aad ugu sii dheeraado inaad ila wadaagtan oo saaxiibada kale aad si fiican ula wadaagtan si beentu meesha ku jirta inuu meesha uga saarno xaqiiqadan aad ogaataan insha Allah waxaan jecelahay insha Allah inaad si fiican ii aamin doontaan inaan la socon doontaan haddii ay la yilaahdo maadaama aan shakhsigi hawshaas qaban qaabiyay diyaariyay xitaa dadka security go meesha joogay asaga keenay oo qof ma garanaysa asaga jeebkiisa ku yimid ama shakhsi kale ku yimid aysan haba yaraatay meesha aan soo galin ma garanaysa een runtii shugo si fiican baa loo qaban qaabiyay waanu mahadcelinaya qof kasta oo shugaas nala qaban qaabiyay haday ahaan lahayd dhinaca dawladda haday ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed soo dhaweeyay kulligeen waxaan lahayd wadwado mahadsantiin shacabka Soomaaliyeed meeshii yimidayna een way mahadsan yihiin kulligeen waxaan rabaa een ummada Soomaaliyeed jacaylka iyo qalbi wanaag iyo fanjacaylka ay meesha ku timaadeen inaan marka koobaad ugu mahadceliyo marka labaad waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro een waxa hadal la qorayo wafsadada ay qorayaan magaaladan la isla dhaxmarayo galaad ugu fiirsada oo suuqa la galiyay dadka qaar isku dayaan inay lacag ku raadsadaan marka taas arintaas waxaan rabaa inaan baabiino message-kaadna qof kasta ay u gaarsiisan dadka coin baad gareysan oo ay share gareysan gaarsiisan een ilaa xalay dad badan baa saaxiibadeeda umada Soomaaliyeed kulli waxa la ila sidii cabdi arinta maalkaadashid maad warbixin fiican naga siisid qaafka wax u dhaceen een dadka qaar baa waxay dhahayaan hadda fanaaniintu wax ku noqotay dadka qaar baa waxay dhahayaan hebel dad shacab ah ku dhintay waxaas oo dhan meesha ayaan ka saari doonaa dadkii wax ku noqday iyo dadkii xabadaha riday iyo cidii mas'uuliyadda iska lahaydan ana idin sheegayo ana diyaar idin lahayn inaan idin sheego ana diyaar idin lahayn inaan arintaas maxaa lahayn idin ka jahal bixiyo hawshaasna ay meesha ka baxdo arintaas sideed ku soo laabato anigoo marka warka ku sii dheeraanayn waqtigan uu kooban yahay oo aad isaga mashquul badan hawlo badan ii yaalaan waxaan rabaa inaan sidii wax u dhaceen aan idin la wadaago runtii showga waqti fiican ayaan bilownay sidii loogu talagalay ayuuna ku bilowday si qurux badan baa loo soo qaban qaabiyey waa bilowday showgii showga markuu bilowday runtii technical problem wax la yiraahdaa meesha ka dhacay oo cilad farsamo dhinac kasta ma noqotay ciladihii farsamo oo meesha ka dhacayna waa wax inta badan dad badan markii meel isugu yimaadaan iska dhici kara oo ma garanaysta iska macquula taas darteed markaa waxaan rabaa fanku horta sideedaba xuduud ma lahan fanaaniin Soomaaliyeed baa meesha joogtay
قاب قبل واحد لقوا مسوا أبابلين قاب قرن بواحد لقوا مسوا أبابلين قاب كي قرن أيها نهارش كوسعتي سدي بإله هي هذا كوسعتها وحويين حفلته مركب اللعبتي إن طبعا هذه مال ضد بدن السكوكين أيوة إن لما أمان كي السكور تيجي نمشي ميدان الله قيب كان نقضان وواح عرين مهمة والله نبر وآه إن قرن سعرين تاس هذا وتر هذا واحد عن كورتق نقطة إن لما أمان كي مشي ويجوجن دولدو أدب يقول سعت عرين ذي مشي كل عي دولدو وما هتصنت هاي محل ده هاي عيدا جار أهبا نص درتي هذا هان العيدا كم تحت ويدا كوفي عصا قيب كم ذي وين لجوجن هذا هان العيدا كيجونا سير جار كا وط عيدا كم حل هاي نبض سجدة ونرعى الدليل هذا كل وهذا الشقينين een wax ma garanaysaa dhibaateena ma soo dhicin horta marka koobad waxaan ka codsanayaa in idin ogaataan ama idin sheegay aydu fariintan gaarsiisan horta dadkii xalay meesha isugu yimid qof shacab oo ku dhaawac ma jirin horta wax qof oo shacab oo dhaawac soo gaaray een markii wax dhacay kuftintii dadkii kufay oo kufay inay jilibkii wax ka soo gaareen waa laga yaabaa laakiin qof shacab oo xabad ku dhacay haba yaraatay meesha ma jirin sidoo wabsadeedu qorayaan qof shacab ma dhaawacmin hadda waxaan rabaa qofka meesha ku dhaawacmay inaan idin sheego qofka meesha ku dhaawacmay ana idin sheegayo sida uu ku sababta uu ku dhaawacmay iyo sida uu ku dhaawacmayna ana idin sheegay samada garan waxa weeyaan xafladu markii socotay een saacadu waxay markay hadda wax dhacayeen 12kii meelahaas ku qiyaasiya inkastoona saacadda aad u la soconin xafladu way socotay fanaaniintu way heeseen dhawr heesood bay galeen walu fiirsada hadalkaas fanaaniintu way heeseen dhawr heesood bay magaranaysaa galeen heesuhu way socdeen xariir uu heesay suldaan uu heesay waliba laba heesad mise saddex inay heeseen fanaaniinta kale oo kasoo qayb gashay ayagana sidoo kale way heeseen fahmisa ayada hawsha sidaas u socoto hawsha sidaas u socoto waxa jireen qaladaad dadkii anaga nala shaqeynay dhaxdooda ka yimid oo ah in xafladii ahay aanu shalay isla sii balaan gareyno inuu kasii wada shaqeyno ahaydo in hal shaqsi laga amar qaato qofkii la soo deynayo qofkii mas-uul iyo dadkii qof kale qof kastoo mas-uul la soo deynayo hal qof laga amar qaato ahayd taas een dad baan naga yar daba shaqay oo dad cusub baa gadaal laga keenay oo anaga xagga naga ayayna ahayd sidaas darteed marka een problemkaas ayaa sababay inay qaladkan u imaado maxaa marka soo hadhay arintii marka qaabkii wax ku dhaceen qaabkii horta wax ku dhaceen xafladu markay iyadoo saa socoto een aniga suldaan baa heesay suldaan markuu heesay aniga suldaan banaankaan u baxnay banaanka qaybta dambe VIP da City baa la soo taqaanaan ayaanu ka baxnay een banaanka ayaanu tagnay waxaa kaloo rabaa inaan taana taa gudagal aan idin sheego wax kasta oo meeshaas ka dhacay dowladda shaqo kumayna lahayn ciidanka ammaanku shaqo kumayna lahayn dhibkii meeshaas ka dhacay waxaa mas-uulka ahaa maamulka hoteelka royal palace maamulka ayaa mas-uulka ahaa ayagaa shaqada nadii faragashtay ciidan kale oo hoteelka uu leeyahay bay meesha soo geliyeen ciidanka dowladdu qoryaha bannaanka ayay la joogeen gudaha lamayna soo gelin wax haba yaraatee dowladdu ciidan oo ay leedahay oo qori gudaha la soo gelin ma uunsan jirin aad u fahmay dowladda way mahad runtu waanu mahad celinayaa si fiican bay ma garanaysaa noola shaqaysa bannaanka ayay joogeen ciidanka dowladdu dhibaatadan taata hadda oo la buunbuuninay waxaa sabab u ah maamulka hoteelka maamulka hoteelka waxay kala garan waayeen hoolka inay naga kireysteen oona anagu ammaankiisa iyo wax walba aanu la wareegnay iyo inay ayagu ma garanaysaa na siiyeen bay kala garan waayeen wayna nagu faragashteen arrintaas ayaana inuu problem dhaco sabab ahayd waxaa dhacday markaan aniga suldaan saas bannaanka ugu safan anagoo bannaanka joogna oo sheekaysanayno meesha koro barxadda taagan in een ciidanka hoteelku ay leeyihiin ay qoryo la galaan maxaa la dhahayay een ay la galaan hoteelka dhexdiisa gaar ahaan meesha show ka socotay runtii dee hoteelka maadaama ayaga joogeen annaga awood maana u yeelan ama maana meesha soo gelinin inay ciidankii qoryaha wata bannaanka loo saaro waxaanu ka soo qaadnay in ay hawsha wax ka qabanayeen intaas kadib dhallinyarada meesha ka mid a marraba inaan magaciisa sheego yar ka mid a ayaa ma garanaysaa iyo wiilal kale masraxay dhallinyaradu aad ugu hamuum qabeen inay fanaaniinta masraxa la koraan oy halka fanaaniinta kala qayb qaataan oy ma garanaysaa fanaaniinta sawiro la galaan oy qaybta theatrka fulan la ciyaaraan dadweynuhuna aad bay u tiro badnaayeen waa la xakameyn waay taas dhexdeeda cillad farsamo ayaa dhacday meeshii ayuu dagaal ka imaaday laba qofaa isku dhacay labadii qof markay isku dhaceen yar ka mid a magaciisa ma raba inaan sheego maamulka hoteelka oo ah taliyaha ciidanka hoteelka weeyaan ninka dhaawacmay ninka xabadda ay ku dhacdeenna waa isaga qof shacaba hoteelka ka soo qayb galayna muunan ahayn qof kaloo anagaan wadanina muunan ahayn qof fanaana muunan ahayn qofka dhaawacmay waa taliyaha hoteelka royal palace asaga ayaa baskoolada watay qorina maahayn xabadda asaga ayaa baskoolada watay baskoolada uu watay xabadda way ku jirtay markuu rabay inuu la soo baxo uu yar kale meeshii la jooga isku dhicen uu maskooladii rabay inuu la soo baxo ayaa xabadda ku dhacday
boodada ayayna uga dhaacday saas ay wax ku dhacan saas ayuna ku dhaacmay anaga banaanka ayaan joognay xariir ba masrax taagnaa heesi dhalinyarada security ayay do anaga meeshii aan wadanay oo halka dhiganay baahmaan la in kale yarada xariir soo saaray banaanka soo saaray anagana muraayada aanu ka dhaxakeenay wixii dhacay marka ilma aad reel taas saas ba wax dhacan waxaan ku codsanay dadka qabyaaladeeyay dadka xumeeyay dadka yiri muqdisho saas ba ku caan baxday way khaldan yihiin aad buu khaldan yihiin mana ahan inay arintaas ay bilis hala shargareeyo waa aad baa la isoo wacayaa si aan hala shargareeyo arintu sidaas ayay u dhacdeen ay wax u dhaceen fanaaniintana waxba ma soo gaarin way nabad qabaan ayagana cid ula gulnahayd inay wax soo gaadhaan malahan technical problem bay ahayd maxay ahayd waxay ahayd taas mystic buu ahaa yacni dhac wax lagu talagalo laga soo shaqeeyo maynsan ahayn wiilashan tadaata yarkan kadaato baskoolada xabadda ay ka fakatay wuxuu ahaa yar meesha kasa runtii uu dadaalayay maskoolada inuu la soo baxay sida sharciga ma aynsan ahayn laakiin maskoolada isagoo la soo baxaya ayaa xabadu ka dhacday saas ayuuna ku dhaawacmay fahmaysaa dadkii shacabka hoolka ka soo qayb galay hal qof oo xitaa xagtin yar soo gaadhay ma jirto wax dhibaato soo gaadhay ma jirto arrintaasna waa arrin waan cambaaraynayaa waa arrin fool xumaa waa arrin aan u baahnayn in lasii buunbuuniyo waa arrin aan u baahnayn in laga shaqeeyo waxaa idin soo dadka youtubeleyda dadka youtube janaadalada waxaan leeyahay istubriinta oo kaamerooyinka duubay oo youtubeka soo geliyo lacagta ku raadsanya adeer rayaalow waxaase sax ma ahan imeidka qaldana bulshada laguma hogaamiyo waana arrin aad u khaldan iska ma u baahna in ma garanaysaad dadka waa la isoo wacayaa in dadka loo horseedo waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan waa la isoo wacayaa dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan laamaha ammaanka iyo madaxda ugu sarreysa oo runtii kaalin muhiima ka qaatay soo dhaweynta xafladii iyo diyaarintii wax badana naga caawiyey runtii aad baan ugu mahad celinayaa meseedkan iyo fariintana ha la faafiyo si gaar waxaan ugu mahad celinaya maamulka gobolka banaadir ayaan si gaar ugu mahad celinayaa iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana ayagana aad baan ugu mahad celinayaa shacabkii soomaaliyeed halkaas ka soo qayb galay sida nabadgelyada noogu soo dhammaatay oo hawshaas nagala shaqeeyayna aad baan ugu mahad celinayaa in alla intii ka soo qayb gashayna aad baan ugu mahad celinaya waydu mahadsan tihiin meseedkana ha la faafiyo billahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaas ayay wax u dhaceen ciddii kale oo doonaysa inaan wax faahfaahin oo dheeraada aan ka siiyo hayla soo xadhidho hadday lay faahin lahad si kale ahaanan waydu mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu